assalaamu calaykum kulan wacan daawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka som news t v warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah xasanka ayo qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka maxkamadda i c j ayaa u yeertay dowladaha soomaaliya iyo kenya wafdi uu hogaaminayo madaxweyne xigeenka hirshabeelle ayaa dib ugu laabtay magaalada jowhar ee caasimadda hirshabeelle ugu yaraan 13 qof ayaa ku geeriyootay 38 kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay ismaamulka kasumu ee dalka kenya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka hiiraan ayaa ka qayb galay munaasabad xilka ay kula wareegayeen mas-uuliyiin dhowaan loo magacaabay xilalka magaalooyinka beledweyne iyo maxaas dowladda soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u dhisayso safaaradihii soomaaliya ay ku lahayd qaybo ka tirsan caalamka oo lale dib loogu soo celinayo bilicda magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayay dhallinyaro isxilqaantay ka bilaabeen magaaladaas waxgarad iyo odayaal kulan ku yeeshay magaalada buula burde ee gobolka hiiraan ayaa waxa ay soo dhaweeyeen dhismaha golaha deegaanka ee degmada buula burde kolleejka caafimaadka gobolka sool ayaa xaflad dhiirrigelin ah waxay u sameeyeen arday qayb ka ah kolleejkaas safiirka cusub ee soomaaliya u fadhiya dalka suudaan ayaa lagu guddoomay warqadaha aqoonsiga qodobadaas iyo qodobo kale oo uu qayb ka yahay saraakiil ka socotay dalka maraykanka oo kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan daalibaanta afghanistan ayaad warka ku daawan doontaan u diyaar garooba